waxaa saddex sano u dhammaatay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. halkan waa waddada ugu saxmadda badan magaalada muqdisho, waa waddada maka al mukarama, waxaana jooga dad fara badan oo ka hadli kara siyaasadda waddanka ka jira, waayo waa shacabka ugu badan ee laamigaani isticmaala. waxaa shabelle tv makaroofka la dhex qaaday dadka shacabka ah, iyadoo weydiinaysa saddex sano kadib madaxweyne farmaajo maxaa u qabsoomay maadaama la doortay 8 Febraayo 2017, haatana laga joogo saddex sanadood, maxaa u qabsoomay? iyaga aragtidooda ka hadlaya, waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa u qabtay iyo waxay ka filan karaan. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa daahir deex. shabelle tv na aad u mahadsan tahay. haddii aan nahay shacabka soomaaliyeed, positive iyo negative waa leedahay dowladda. wax ay ku toogneed, wax qabadka aan ka filayna waxyaabo fiicanna way qabatay, waxyaabo badanna macnaha oo dhaliila way leedahay. wax walba shaqo kastoo la qabtana saas waay, dhaliilna way leedahay, faa'iidana way leedahay, wax oo lagu faacnay way leedahay. wax badan ay qabatasa ani aaminsana ra'yigaygu waay, haddii aan nahay shacabka soomaaliyeed. waxyaabaha ay qabatana lama soo koobi karo. waxaa ka mid ah magaca soomaaliyeed inay kor u qaaday, waddamada afrikaanka hadda inaan nahay waddan ka muuqdo ama aan ka dhex muuqdo markii hore aysan ahayn jirin waddan muuqdo. waxaa ka mid ah in jawaabtii ugu weyneed la siiyey qaramada midoobninka usoo saartay wadda koor waaweyn. xilligii hore waxaan naqaanaa dowladihii ka horreeyay dowladdan inay ahaan jireen dowlad loo soo magacaabo qofka lana yiraahdo mataqaana ninkaas la shaqeeya oo keliya. haddii aan mowqifka iyo hadafka aan galo, anigu waxaan filayaa inay wax badan ay qabatay, wax badan inay qabatay maadaama waddanku uu burbur badan ku soo jiray iyo ku meel gaar, in wax badan ay qabatay dowladnimo ay noo ifayso, wax wanaagsan noo muuqdo, wax badan ay u dhiman yihiin. taasaan hadda dareemayaa insha allahu tacaala waqtigu aharana ay wax badan ay qaban doonto. wax walba dhaliil way yeeshaan, laakiinse sida wax loo dhigahayo ma ahan dowladda gacmaha iyo lugaha la hayay. dad maaragtay dabadhilif ah oo shisheeye kalkaala ayaa gacmaha iyo lugaha hayay intaas ayada ah. marxalad badan bay ku soo gudubtay, haddaysan adkaysi iyo caqli iyo karti ay lahaynna meeshaa ma soo gaarteen. haddii aan fiirno dowladda waxaan ka filinaynay iyo waxay naqatay, saa filinato dowladda waxaan ka filinaynay waxbaa qabatay, waxaana weli maqsa qaban. waqtigoo maakano gabaabsi iyo caqabado badan oo waddanka jira sidhihi karnaa. haddii aan eegno dhinaca waxqabadka, dowladda wax badan way qabatay. haddii dhinaca kale ka fiirina, waxyaabo badanna maysan qaban weli. laga yaabay hadda halkan sare inay ku qaban karto. waxaan leenahay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid a in ay samaysay dib u soo celinta maxaabiista ku xirnayd waddamada shisheeye, sida dib u dhiska ay samaysay, sida ay u samaysay masxafka qaranka camal shaqada socoto, tiyaatarka si fiican ay u qabatay waa dhihi karnaa. waxyaaba badanna way ka dhiman yihiin dowlad inta la rabay ma gaarsiisana aaminsanaynaa. waxaad daawateen shacabka muqdisho oo ka aragtay dhiibanaya saddex sano kadib madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabihii saddexdaas sane aan u qabsoomin maadaama madaxweynaha weli u dhiman tahay hal sano. shacabka ayaa ka hadlay, waana daawateen, waxaana ka daawanayseen shabelle tv. anigu maxamed ciise koona ayaa idiin soo aruinaya fox bobcast. intaa dib u kulmi doona waxaan igaga tegayaa nabadgelyo.